Assalamu alaykum wa yusuf shire isku soo noqod wanaagsan isbuucaan waxa aynu ka hadli doonaa Chevening interviews wa kala REEBTA wa meesha go'aamisa qofka scholarshipkan ku guuleystay iyo qofka aan ku guuleysan muuqaalkaan marka kaga bogo tips iyo tusaalooyin asaas u ah ama laf dhabar u ah kamera dhalinta interviewga Chevening sidoo kale waxaan idin la wadaagi doonaa su'aalihii aniga la i weydiiyay markaan interviewga u fariistay iyo sidii aan uga jawaabay ama aan ula tacaalay فضلنا هدي على القناة كل الصبح هاي شير سبسكرايب لايك لنا سوى ذاك أصحاب طالع أولا واحد دوني يا إنا أهم بلية يقف كستا أو شورت ليست كلو صدر يقف كستا أو انترفيو ستيج يو اسو جود بي رنتي و جول وين وحا أين كده أنت هاي دات ككوميتي كا أي أبليكيشن إسك آخرية إن إس إس كا عاد وهلا نو واحد سبيشال كو أركان مركو واهم بلية وحوي تمنان كنا نقف بالعكس صور حضورتي chances كا وهاي waxaan doonayaa markay stage kan kan xiga interview markay galeysid ba inaad in xusuusnaatid aadna halka ka bilowdid ina confidence-gaaga kor u sii qaadid iskuna diyaarisid runtii interview-ga oo ah qaybta go'aaminaysa decision-ka u dambeeya dadka la siinayo dadka aan la siinayo waa tahay marka muuqaalkan waxaan u kala qaybin doonaa saddex qaybood before the interview during the interview and the end of the interview marka before the interview wa stage runtii aad muhiim u ah wax weeye wa stage preparation ka inaad istiyaarisid proper and preparation semester would be very early ah kan marka aad istiyaarinaysaa waxa iska ilaalisaa inaad over preparation semester oo runtii anxiety iyo walaac iyo buuq uu kugu dhasho sidoo kale stage kan marka aad joogtid waxa way wax u baahan tahay qorshe clear ah qorshahan aad safarkan aad bilaabisid waa stage interview waxaad xulasho waxaad iska iibinaysaa ama aad qancinaysaa dadka panelka interviewga ka qaadaya marka waxa u baahan tahay qorshe fiican oo aad isku xiraysid wixii hore aad u soo gudbisay iyo maanta waa face to face iyagii u hor imanaysid ama online u hor imanaysid marka qorshe waxa u baahan tahay runtii fadhiya iyo isdiyaarin aad waxyaabo badan soo eegto practice badan soo samaysa qaybta isku diyaarinta sidoo kale waxaa muhiim ah in aad ogaatid in interview-gu uu yahay online iyo inuu in person yahay oo aad dadka face to face ula kulmaysid haddii uu online yahay waxaa daruuri ah inta aan la gaarin waqtiga interview-ga laga qaaday inaad tijaabisid technology-gaaga camera ma shaqeynaysaa codku ma yahay mid fadhiya oo clear ah space-ka aad marka interview-gu galeyso inuu ahaado mid quiet ah meel degan aan buuq badan lahayn in aad sidoo kale u isticmaashid online-ka fursada inaad note yar qorqorotid oo computer-ka geeskiisa aad darbiga ku dhagsatid hawada qorin wax kasta laakiin note yar yaroo pointiska ku xusuusiya muhiimka aad rabtid inaad carabka ku dhufatid marka online-ka goortu yahay fursadaha isku day inaad uga faa'iidaysatid sidoo kale inaad formal u soo labisatid oo haddii face to face aad tahay haddii online tahayba inaad si ay kaa muuqato inaad serious tahay oo aad diyaar u tahay in interview laga qaado muhiim waxa ah qofku marka uu galayo stage-kaas inuu aad iyo aad degan jow degan ugu jiro uu calm yahay sidoo kale waxaad soo qaadataa ha soo ilaawin documents-kaaga sida passport-ka haddii aad reference letters-ka qaybtood weli online ku shubin documents-kaas waa muhiim oo soo qaada documents-ka lagaaga baahan yahay dabcan iyaga ayaa kula soo xiriiraya kuu sheegaya sidoo kale inta aadan interview-ga u fariisan waxa aad kale u baahan tahay inaad fikir ka haysatid leader nooceeya baad doonaysaa inaad portray gareysid sawir nooceeya ama leadership style nooceeya baad rabtaa in laga fahmo ama laga arko meeshaan waxa aad gadaal ugu laabanaysaa runtii essays-kaagii themes-ka uu ka koobnaa essays-ka iyo afartii leadership networking and future plans iyo UK-ba in wax loo baahan yahay interview-ga runtii uu aad iyo aad xiriir ula lahaado essays-ka aad qortay marka waxaa dadka badanaa lagula taliyaa inay kaba mid noqdaan essays-ka in essays-ka aad qortay ayaad adigu mataleysid oo aad adiga tahay essays-kii marka ku day inaad intii macquula revise ku sameysid oo aad akhrisid interview waa fursad aad wixii aad sheegtay lagugu weydiinayo adiguna aad intii aad sheegtay aad ku sii dari kartid oo sharaxaad kale dheeri ku sii dari karaysid waa meel aad ku doodaysid sababta ay tahay in fursadan lagu siiyo ama lagu invest gareeyo marka hubi inaad markasta points-kaaga aad examples haysid aad ku taageertid
sidoo kale su'aalo badan baa jira oo aniguna qaybtooda nala wadaagay ayaana filaya in aad already ku aragteen gruubyada kuwaasoo badanaa common ah oo dadka la weydiiyo qaybto intooda badan essays-ka ka yimaadaan marka isku day inaadan inta aadan u fariisan interview-ga inaad familiarize la noqotid oo aad su'aalahaas baratid oo aad ku practice garaysid adigoo mock interview sameynaya dadka lala sameynaya ama adigoo adiga isla hadla runtii xoogaa cliche bay u muuqataa laakiin waa muhiim qofku inuu isaguna isla hadlo oo su'aalahaas aad adigu isweydiisid malaxaaga aad ka sawiratid adoo ka jawaabaya aad bay muhiim u tahay laana san sheegayba waa meel aad storigaaga adigu ku sheegaysid waa meel aad adigu rabtid inaad dadka ku qancisid inay fursadan ku siiyaan sidoo kale marka aad dhankan ku guda jirtid isku diyaarinta muhiim waxaa inaad research ku samaysid qoto dheer magaalada aadaysid jaamacadaha aadaysid waxyaabaha dhaqanka ama waxyaabaha activities-ka ee laga qabto waxyaabaha caanka ku tahay haddii ay magaalada historica tahay qaybta labaad oo ah during the interview interviewga marka lagu jiro waa action marka uu dhacayo runtii meeshan waxa aynu isla soo garanay inuu qofku aada isku soo diyaariyey oo preparation iska ilaaliyey qof degan oo diyaar u ah inuu sharxo naftiisa inuu tusaalayaal bixiyo inuu essays-kii uu qoray sii ballaariyo meeshaan markaad joogtid sidoo kale waxaa muhiim ah qofku inuu passion muujiyo enthusiasm iyo inuu runtii fursadan ka fekeray doonayo inuu qorsho leeyahay inuu background adag leeyahay waxa la weydiinaya su'aalo badan oo why ah oo haddii ilaahay ku ogol yahay waa UK waa Chevening waa this field marka waa inaad sheegi kartid sababaha inaad jawaab bixin kartid jawaabahaasna aad tusaale ku kabi kartid haddii wax lagaa weydiiyo leadershipkaaga networkaaga inaad ballaarin kartid oo su'aalo tusaalayaalka sii bixin karaysid be yourself markii aan interview-ga isku diyaarinayay gruubkii aan ku jiray ardaydii shortlist-ka ahaa iyo dadkii kaloo asxaabtii qaraabada ahaa aan u sheegayba qofkas wuxuu dhahay be yourself waana muhiim uu qofku inuu isaga ahaado adigu inaad adiga ahaatid aad bay muhiim u tahay adiga uunbaa sheekadaada sheegi kara adiga uunbaa adiga si fiican isku garanayo himilooyinkaaga iyo taariikhdaada iyo meesha u socotidba garanaya the best person waxa weeye wax sharxaad ka bixin kara naftaada waa adiga marka isku day inaad genuine ahaatid oo unique ahaatid oo adigu sheekadaada sheegtid oo aad haddii ilaahay ku ogol yahay tusaalayaal fiican bixisid isku day sidoo kale inaad fahantid su'aalaha lagu weydiinayo oo waxa weeye su'aal haddii lagu weydiiyo adoo aanan fahmin jawaabta ha bilaabin isku day macaa haddaad doonto inaad clarification weydiisid markasta xusuusno goolskaaga iyo ahdaaftaadu meesha ay joogaan sheekadaada adigu si clear u sheeg waxa weeye isku day inaad emotion ku dartid ama aad si personally aad u sheegtid sheekadaada iyo taariikhdaada iyo waxa aad qorsheynaysid inuu qofku lahaado personality likeable oo dabeecad laga heli karan aad bay badanaa dadku u caawisaa waxyaabaha ay dad badan igula taliyeen waxaa iska ilaalisaa inaad arrogant noqotid ama aad markii aad ka sheekeynaysid experience-gaaga oo kale aad bragging badan samaysid oo fun badan samaysid ama aad dadka interview-ga kaa qaadaya aad xoogaa hoos u dhigtid isku day inaad humble ahaatid sharaxdid qisadaada adoo ku daraya runtii shucuurtaada iyo muujinaya waxaan sida ay kaaga dhabtahay ama passionka aad u haysid inaad sii ambaqaadid safarkaagan aad aqoonta ku raadinaysid waa tahay qaybta u dambeysa ee gabagabada ah waa runtii qayb aad idinku si toos ah iskula hadli karaysaan oo waxa ay fursad ku siinayna inaad iyaga su'aalo weydiisid marka isku day inaad hal su'aal ama laba su'aalood diyaarsatid aad adiga iyaga weydiinaysid sidoo kale waxa ay fursad ku siinayaan in aad isbeddel ku samaysid jaamacadahaaga marka haddii aad jaamacado kale aqbalaad ka haysatid waad soo gelin kartaa waa fursad runtii aad iyo aad muhiim ah haddii aad doonayso orderka saddexdaadii inaad iyaga kala bedeshidna sidoo kale waad samayn kartaa jaamacad saddex ku ahayd oo kale kow ka dhigi kartaa marka taasna runtii yaysan kaa hoos bixin haddii ay jiraan waxyaaba technical oo problema technical oo ku haystay ama ha ahaadaan inaad documentska qayb ku upload garayn weyday ama aad hal document laba jeer ku upload garayso oo kale meeshan waa fursad aad kusoo bandhigi kartid wixii concern oo aad qabtid marka aad ha looga faa'iidaysto hubiya markasta inaad smile garaynaysid oo dhoola cadaynaysid runtii isku day sidoo kale marka uu barnaamijku gabagabada ku dhow yahay inaad
u mahadnaqday dadkan fursada ay ku siiyeen isku day inaa impression fiican uga tagtid waa tahay sida shaashadeena ka muuqata xagaan waxaan ku diyaariyay note yar oo aan qoray maalinkii interview-ga layga qaadayay 9 March 2021 interview-ga anii layla yeeshay wuxuu ahaa 40 daqiiqo ku dhawaad and dad aad iyo aad kind of or professional ba iga qaaday 3 qof qof British ah and qof Kenyan ah iyo gabar Soomaali ah oo ka shaqeynaysa safaarada waxay ku bilaabeen brief introduction iyo iyagu ay sharaxeen qof kasta wuxuu yahay wuxuu qabto kadibna aniga ayaa fursad la siiyay inaan introduction yar sameeyo and anuuna markaan introduction yar sameeyay waxa la sameeyay ID check and oo waxa aan shaashada ka tusay and compute and waxa aan shaashada ka tusay passport-keega maadaama uu interview-ga aanu galay oo aha online and marka waxaan filayaa sanadkan dadku inay face to face u yahay laakiin interview online aan dagaalaysid hubi and teams based isticmaalaan microsoft teams inaan fahantid microsoft teams sida uu shaqeeyo iyo sida haday tahay shaqo waxyaaba technical ka ee camera iyo codka inaad ka taxadartaan marka afar su'aalood baa la i weydiiyay su'aalo kale follow up ah oo su'aalahaasi la socday su'aasha koowaad waxa la iga weydiiyay leadership inaan tusaale ka bixiyo waqti aan hoggaamin muujiyay su'aasha labaad waxay ahayd ma bedeli lahayd go'aamada aad bixisay qaybtood runtii su'aashan ma filayn oo marar badan dadka waxaa la weydiiyaa su'aalo aysan filayn oo unexpected ah marka waan maareeyay oo waxa aan sameeyay runtii goorta su'aasha kadiska igu timi in aan isku dayay inta ay maskaxdeeda fikiraysa inaan iyagana sii mashquuliyo well that's very interesting marka isku day haddii su'aal degdeg lagu weydiiyo inaadan jawaabtaba ku ordino isku dayd inaad sakamada yar u isticmaasho inaad wax uun creative kaga fikirtid marka waxa aan ku jawaabay waxyaaba alternative aan qaban karay networking-ka ku xigay oo la iga weydiiyay saan u isticmaali doono mustaqbalka marka toos waxaan tixraac ugu sameeyay essay-ski aan qoray waana sii ballaariyay 2-3 tusaale aan ku sii daray sida aan network-ga aan u sii iyo aqoonta aan kasbaday aan u sii gudbin doono aan u isticmaali doono mustaqbalka su'aasha afraad Chevening alumni baa la weydiiyay goortaad qalin jabisid sidee baad community-ga ballaaran oo network aan ballaaran ee Chevening alumni-ga aad ula shaqeyn doontid why the UK what will you do beside academia and taasna dabcan iyadana essay-gi bay ka timi laakiin goorti la yidhi academia-da wax ka baxsan maxaa samaynaysaa anigu waxaan aad ula socday dhaqanka ingiriiska sidoo football-ka oo kale Liverpool fan baan ahay marka waan sharxay in aan sports-kaas ka qaybgeli doono aan tegi doono Anfield sidoo kale hiking iyo waxyaabahaas aan jeclahay inaan tago meelaha taariikhiga marka xogo aan ka hayay UK baan isticmaalay career balanka wax la weydiiyay iyo sida ay UK waxbarashada UK kaaga caawin doonto iyadana waxyaabihii anoo tixraac ka dhiganay aan isaga ku qoray baan sii balbalaariyay iyo sida ay caawin doonto iyo sida aan aqoontaas aniguna ugu faa'iideyn doono labada bulsho ee isugu soo dhaweyn doona xiriirka labada waddan ka dhexeeya su'aasha toddobaadna waxay ahayd ma bedelaysaa jaamacadaha marka aanu jaamacado kale maanan xareen 3 jaamacadood kaliya orderkii un baan kala bedelay oo jaamacaddii 2 iyo ahayd baan ka dhigay su'aalaan weydiiyay iyaga 2 su'aalood oo alumnayga mid la xiriira iyo mid kale oo activities ka sameeyaan sida workshop yar iyo waxyaabaha la xiriira qaybta u dambeysana waxa ay xog iga siiyeen pandemiga oo markaas socday iyo suu saameyn doono safaradeena iyo waxyaabaha iyo waxa aan filan doono ama filan karo June waa tahay gunti gabagabadii waxaan doonayaa inaan mar labaad u hambalyeeyo oo aan hambalyo u diro dadka stage-kan soo gudbay interview-ga stage muhiim ah waxa aanan shaqsi ahaan qabaa aniga scholarship-kan meesha go'aamisay inaan helo inuu interview ahaa sida aan inii sheegay preparation fiican sameeyo su'aalo badan baan ururiyay aniguna linkigooda video hostis ayaan inii dhigayaa isku day su'aalaha inaad idinku sheekadiini essay-giini isticmaalay aad ka jawaabtaan mock interview sameeya waxa way be yourself adigu adi whole story-gaaga adi unba sheegi kara documents-ka ka dhiman oo dhan maalinkaa sii qaado smile don't be arrogant oo isku day inaad dadka respect weyn muujisid
aan guntii gabagabadii intaas baan ku soo koobi lahaa fadlan muuqaalkan share subscribe like lana si wadaag walaalaha kale aad isleedahay waan faxayaa aan su'aalaha inuu soo ururiyeyna iyagana linkiga saan idin sheegay hoos ayaan idin ku reebi doonaa guul baan idin rajaynayaa insha allah iyo inaan ku kulanno UK markii aad scholarshipkan soo heshaan ilaa kulankan kulanka xiga waa yusuf shaw idin leh assalaamu calaykum isma dhaafin